Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee page saaxiibka igu lahaa diinta kale asxaabta siyaaba. Arrin yar baan doonay inaan ka hadlo, marka haddii ay suuragalta waxaan rabaa inaan idinla sheer gariyo haddii aan lagu yidhaahdo. Koobtan aan joogo eega waxa weeye aeroportka internationalka aadan cadda airport ee Muqdisho. Waxaan kasoo duulay saaka Kismaayo, diyaarad markaan kasoo degnay anagoo habi oo caadi okay aan diyaaradda soo raacnay. Diyaaradda markaanu hadda kasoo degnay waxaan u imaaday qallaasi iyo buuq iyo saxmad iyo reeryo laga nixiyey iyo dad aad noo soo wacayo le ninka Cali ahaa waa dhibaato ku dhacday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Sidaa haddaad ii diir naxdeen oo anaga dhibaatadiiga dhada ka diir naxdeenna waad ku mahadsantiin, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego aniga dhibaatadii ima gaarin. Waan caafimaad qabaa, idin ima sumaynin, xayi baan ahay, nin dhulku sii joogaan ahay. Balaayi iyo baas iyo gardaami iyo balaayana midaan sugayna maa, midaan sugaya maayo, midaan dadku samayn doonaan ugu toona. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka Facebook isticmaalaya ama websaydyada leh ee linkiga raadinaya, dadka websaydyada iska leh ee soo qoraya Cali baa la sumeeyey, Cali baa dhibaato ku dhacday oo Kismaayo lagu waxay. Imada reer waxaan doonayaa inaan idin sheego warku hadduu been yahay, dadka dhibaato unbaad ku samaynaysaan mooyaan wax faa'iido uma soo wataan. Run ahaantii anigii baaba istaataabtay oo run moodayba waxaad ka sheekanaysaan dadka kale xaggee joogaan. Marka imise maqaala oo qoraala websaydyada laysoo tuso lagasoo diray, waxaan rabaa inaan idin sheego anigu waan caafimaad qabaa, wax sumeeyeyna ma jirto. Qofku hadduu xanuunsado Ilaahay baa xanuunka keena, Ilaahay baana caafiya. Laakiin hadduu wax ku gaaro inaad qof binaadan isbas waa xaraam. Wax anigay gaaray ma jirto, waan caafimaad qabaa, waan nabad qabaa. 7 cishaan joogo magaalada Kismaayo, soo dhaweyn qurux badan iyo muxubiya kalgacal fara badan oo aan la soo koobi karin baan kala soo kulmay dadkayga. Mana maxaan ku dhahday dhibaatana kale maana kulmin, sugina maayo. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego dadku ma wada aha, dadkuna waa dad wanaagsan oo wanaagga ummadda garanaya, dadna waa dad xun oo dadka wanaagsana isla socda doonaya inay kala dilaan oo xumaan iyo balaayo un ay meesha ka waxayaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad wanaagga faafisaan, inaad xumaanta faafinin. Waxyaalahaad Facebook kusoo qorteenna hadda maaha markii iigu horreysay. Meeqa jeer horaa layidhay lasoo qoray Cali Dhaanto waa la dilo wuu dhinto halkan uu ku dhintay? War Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa dadka xanuunka ku keena, Ilaahay baa